شركة سند لها يبدي أمنية عدالة هي منطقة لغو قبتي مجالة مقدشو أي ديرة لغو ساري حوجنتها وداها يدها أمنية عدالة يدو لغو قيمية وحيا به كقبصومي سند كي تغي إسلامر كان لغو قرشيي عرمها سند كاني وحلقة قبانا يوهيكو سلايسن ديرركا حكومة دا رئيس الوزراء حكومة دا فدرالك الصومالي مضاني محمد حسين روبلي أي قدومي الشركة قدقة أمنية عدالة ويكا قيب قلين هايدها عدالة يا أمنية وكيلك السعودية قرمة مدوبي هولكالك مدوبة أفريكيا أميسوم يوبها وداك تعالميقا هاي الصومالية كتاقيرتا لنعيه دا أمنية عدالة دنجر ياشا يوكيل دا كقيب قل الشركة هيا بقادية قرشا حكومة دا إيكوا دنسدي أمنية عدالة دالقا سالك اللوغو ديلها iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan dhinacyada ay qusayso si sare loogu qaado dadaalada mideysan ee lagu adkeynayo hay'adaha aasaasiga u ah dawladnimada ra'iisul wasaaraha Roble ayaa safiirada dawladaha Soomaaliya ka taageera dhinacyada amniga iyo cadaaladda u xaqiijiyay inay ka go'aanta xukuumadiisa in dib u habeyn lagu sameeyo amniga iyo cadaaladda si dalkani loo horumariyo loona xoojiyo dhismaha iyo tayeynta hay'adaha shaqada ku leh cadaaladda iyo amniga wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay shirkan waa mid muhiim ah oo qayb ka ah qorshaha xukuumadda ee horumarinta cadaaladda iyo sugidda amniga dalka saaka waxa halkan ku fuqaa ra'iis wasaaraha uu ku furay shirka looga hadlayo arrimaha amniga iyo cadaaladda sanad laha ah ee lagu daba galo shaqooyinkii hore loo soo qabtay laguna qorsheeyo shaqooyinka la qaban doono saaka halkan sida uga soo jeedeen waxa ka soo qayb galay wasiirada amniga iyo cadaalada hay'adaha quseeya arrimaha amniga dhan waxa naga soo qayb galay sufarada arrimaha amniga wax naga caawiya ama dawladda arrimaha amniga naga caawiya iyo maaragta hay'adahooda waxa looga wada hadlayaa lagu qorsheynayaa lagu dardargelinayaa arrimaha amniga iyo cadaaladda wasaarad walba iyo qorshaha ay amniga ugu talagashay ayay ka hadlaysaa wasaarad cadaaladdana hawsheedu waxay tahay in cadliga iyo umuurihiisi ay oo looga maarmin arrimaha amniga ay qayb ka qaadato guud ahaan shirkintaas ayay hawshiisu tahay wasaaraha noo furay hadii Ilaahay yiraahdana isla maalmadan ayuu noo soo gabagaboobi doonaa waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo qorshe dhameystiran oo sanadka 2020ka wax weyn ka bedeli doona arrimaha amniga iyo cadaaladda in lagu fuliyo aad ayaan u mahadsantahay.